kulan wanaagsan saaxiibayaalla maanta meel walba joogtaan soo dhowaada halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararii dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamkii soomaaliya qodobada xilligan tabinteena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona soomaaliya oo hoggaan cusub la maaneynaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu magacaabay waa ra-iisul wasaaraha 21aad ee soomaaliya siyaasadda ninku cusub ayuu yahay xilligan waa xamse cabdi barre waxaana isagu loo arkaa inuu yahay ninka keliya ee la shaqayn kara xasan sheekh maxamuud faahfaahin ayaan idinka haynaa baarlamaanka federaalka soomaaliya kulan uu yeeshay maanta ajandayaal dhowr nooga hadlayana waxaa ka soo dhex muuqatay xubin ka tirsan golaha shacabka gaar ahaan haweenay laga soo doorto deegaanada somalilan waxaase ay sheegtay in ay u aragto somalilan inay tahay dal madax bannaan qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa xilligan ku daawan doontaan tabinteena aduuguu la saamaxo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isagu waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee yeelanaysa soomaaliya waa xamse cabdi barre oo isagu lagu xasuustay inuu ka mid ahaa rugcadaayaasha siyaasadda sanadihii ugu dambeeyey islamarkaana qayb ka ahaa qorshihii axmed madoobe ee lagu doortay sanadkii 2019 fikrad uu keenana ay u hirgashay taa oo ahayd in markaasi la keeno saddex qof islamarkaana qof lagala baxo si axmed qofka uu doonayana loogu doorto xamse cabdi barre ayaa isagu xilligan waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha 21aad marka la horgeeyo golaha shacabka haddii ay siiyaan codka kalsoonida haddaba waxyaabaha laga yaqaana xamse cabdi barre iyo taariikhdiisa waxaan ka wareysan doonaa cabdifatax gooni oo istuudiyaha nagula socon soo dhowo cabdifatax xamse cabdi barre maxaan kala soconnaa haddii aad faahfaahin naga siiso waa mahadsan tahay kalsame xamse cabdi barre wuxuu ku dhashay magaalada kismaayo 1970-kii waa nin wax ku bartay waddanka gudihiisa waa ra-iisaarihii ugu horreeyey aan ka imaan dalka dibaddiisa loo magacaabo soomaaliya marka waxuu wax ku soo bartay yeman iyo maleysiya marka wuxuuna ka tirsanaa xisbiga u b d nin ay saaxiibiyeen xasan sheekh maxamuud iskalena tirsanaayeen dalladda f bens oo waxbarashada ugu sarreysa dalka soomaaliya marka waxaa laleeyahay ninkaas nin aada isugu fiicanyihin isku xisban yihiin waaye axmedoobi iyo danina muddo badan ayay diideen inuu ninkaas ka mid noqdo ugu dambeyn xasan sheekh maxamuud ayaa ku adkaystay oo ku guuleystay waayahay waxaa sheegtay in axmed madoobe iyo deni oo iyagu ahaa dadkii karkaarka weedaariyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo maxay ku diideen maadaama uu la olog yahay siyaasad ahaanna uu kasoo jeeda deegaanada jubbaland oo axmedoobe isagu qeyb ka ahaa marka laga hadlayo doorashadii 2019 axmedoobe horta shaksiyan markaan u kala qaadno axmedoobe wuxuu u diidan yahay ninkan waa isku fimil marka fimil hoose maadaama ay isku yihiin waxaa la diidan yahay inay jubbaland madax ka noqdaan ninka la yidhaahdo magaalada muqdishona ay ra-iisul wasaare ka heleen marka labadaas xil oo isku meel ah iyo isku reer ah ayuu axmedoobe ka cararaa marka hadhow waxaa laga yaabaa in la dhaho warniyo beelaha kale u bannay adiga xilkan ra-iisul wasaaraha soomaaliyana ha loo daayo xamse cabdi barre marka taas ayuu ka cararaay culayskana meeshaas ayuu uga imaanaa laakiin ninka la yidhahda saciid cabdulaahi dani wuxuu diidan yahay in asaga laga dhiga ayuu rabay axmedoobe naftigiisana wuxuu rabay saciid dani laga dhigo marka meeshaas ayuu khilaafka ka imaaday labadoodana way baxeen oo ugu dambeyna xanaaq ayay ku baxeen marka xamse cabdi barre waxaa saaxiib la ah oo kalsoonida ku qaba xasan sheekh maxamuud waxba culaysa ma lahan hadda ugu dambeyn faraha ayuu ku dhigay xasan sheekh maxamuud go-aankiisa ayaana kusoo baxay ninka la yidhahda axmed waa mahadsan tahay marka ma laga yaabaa baarlamaanka in ay markaasi siiyaan codka aqlabiyadda uu ku noqon karo ra-iisul wasaaraha 21aad inagoo og in doorashadii dhacday ee madaxweynenimada maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku leeyahay xubnaha ugu badan ama laba meelood meel marka loo qeybiyo marka sidee ku suurageli kartaa mase la is-oran karaa xamse cabdi barre waa la tijaabin doonaa oo waa codka waa ay siin doonaan maya kalsoonidii horta baarlamaanka uu ka helaa weli maysan dhicin ra-iisaare kalsoonidii baarlamaanka waaye oo ra-iisaare marka ugu horreya la doorto ra-iisaare ugu codka badnaa cod aqlabiyadla lagu ansixiyay wuxuu ahaa ra-iisaare xasan cali kheyre marka isagana waxaa loo malaynaya inuu sidaas u kala noqdo marka in si nadiifa loo doorto oo loo kalsoonida la baasmariyo ayaa la rajaynaya insha allahu saasay u badan tahay wahagaag dhinac kale maanta baarlamaanka golaha shacabka waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa guddoomiye aadan madoobe bashir guddoomiyey miisaaniyadda ayaa markaasi laga hadlayey iyo xisaab xirka wasiir beyle oo isagu laga rabay qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka gaar ahaan haweenay lagu magacaabo zamzam oo iyadu markaasi deegaan doorashada somalilan tahay balse muqdisho lagu doortay inay sheegtay in somalilan ay u qoonsan tahay dal madax bannaan inagoo ogeyn maalmihii lasoo dhaafay in dowladda kenya iyo tan soomaaliya ay markaasi isku khilaafeen kadib markii dowladda dalka kenya ay shir ay la yeelanayeen madaxda soomaalida ay ku casumeen isla markaana ay keeneen calankii somalilan xubno ka tirsanna lagu waday in ay markaasi imaadaan tarsan waa uu diiday bal arrimahaas ayagana maxaad uga faahfaahin kartaa saaxiibada ku dhegeysa waa mahadsantahay axmed taasna waxaan uga leeyahay
ان gabadha samsam waxay diidan tahay in calanka Soomaaliland shalay maadaama meesha laga taago way ku faraxsanayd markuu tartan ka baxay oo meesha ka xanaaqay. Dowladda Kenya warqad ay u diray, warqadina way ka soo jawaabeen. Ugu dambeynna waxay ku dhahay warqadaas in naga raali ahaada qalad ayaan galnay dhanka Kenya una ka imaaday, waana ka raali gelinayna mar dambena ma dhacayso. Marka ayada taas ayay ku xumaatay, marka waxay tiraahday waa dal madax banaan. Marka haddii dal madax banaan uu yahay, ayada Soomaaliya maxay baarlamaanka uga tirsan tahay magaalada Muqdisho u joogta? Taas ayaa la weydiinaa oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddii baarlamaanka uu xor yahay, ayada dowladdeeda ay xor tahay, Soomaaliland ay gooni tahay? Su-aasha in ayada la weydiiyo lagu celiyay ahayd. Nagalera Axmed, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo waa runta oo ayada ayaa la weydiin lahaa, laakiin sharci ahaan marka la fiiriyo baarlamaanka muxuu ka qabaa xeer ahaan marka laga hadlayo adigoo dowlad ka tirsan, in deegaan ka tirsan dowladda aad matalayso inaad dal u aqoonsato? walaahi taas khalad ayay keenaysaa. Hadda ayada waxay noqonaysaa inaysan xildhibaan ahayn, marka maadaama aysan xildhibaan ahayn waxay noqonaysaa inay dowladda ayada ay ka tirsan tahay oo madax bannaan sheegaysa inay xildhibaan ka noqoto, Soomaaliyana ay ka baxdo. Saas ayay noqonay sababtoo ah in dowladda aad ka tirsan tahay xilkan u hayso mushaarkana ku siiso. Haddaad tiraahdo waxba ma aha dowladna ma aha, haddaad tiraahdo taasi ka dhigan tahay inaad inkirto dowladnimada Soomaaliya, taas ayay ka dhigan tahay. Marka Soomaaliland waa meel jirto, waxaa Soomaaliland waana meel isheeg macquul ah oo dowladdeedu shaqaynayso, laakiin kama tirsano dowlad gooniya ma aha, welina looma aqoonsanin, wax aan weli caalamka laga aqoonsanin haddii ayada sheegto waa dhib. Marka ugu dambeyn waxa waaye saas ayaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaa ii sheegeen akhbaaraadka hadda naga soo gaaraya waxay sheegayaan in gabadhaasi su-aalaad badan layska weydiinayo magaalada Muqdisho, wararkeedana oo marmar ka dambeeya sii kordhayo, baraha bulshadana ay qabsanayso, inkastoo arkaya qof weyn inaysan ahayn gabar aad u da'yar ay tahay. Su-aalana weydii, wax waa sidii maxay tahay xamse maa sii wadid, waxaa iska wadi kartaa hagaag saaxiibayaal, weli tabinteena ayaad dhegaysanaysaan, waxaana idinku soo gudbinaynaa dhacdooyin ugu dambeeyey innagoo siyaasadda Soomaaliya kusii guda jirna. Waxaa markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya ay noqonaysaa in la cirib tiro sistamkii ka horreeya Xasan Sheekh Maxamuud marka ay timaado haddii ay noqon lahayd astaanta qaranka ee muuqaalada ay baahiso madaxtooyada Soomaaliya, iyo weliba fikradaha iyo dadkii ka shaqaynaya siyaasad ahaan in markaasi laga hor imaado ayaa waxaa xilligan la soo tabinayaa, ama sida la arkayaba ay tahay in astaantii qaranka ee heestii markaasi caan baxday ee laguna garanayay madaxtooyada Villa Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la bedelay, iyadoona dadka khubarada ka faallooda astaamahaasi ay markaasi ku tilmaameen inay ahayd mid micno weyn ugu fadhisa siyaasadda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid mid ka duwan kuwii hore, isla markaana loo arko inay tahay ku dabarjabin iyo weliba inuu ka hor imaadsan yahay sistamkii ugu horreeyay. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan inay tahay mid laga wanaagsanaa islamarkaana aan loo baahnayn, waxaase dowlad lagu wadi karaa bay leeyihiin dadka qaar, in sistamkii hore jiray halkiisa laga sii wado islamarkaana aan laga hor iman waxyaabihii hore uu dejiyey. Siyaasadda sida ay sheegaan siyaasiyiinta waa qorisku dhiib oo qofba meel u geeyo, laakiin xilligan waxaa la arkayaa in dadkii aaminsanaa fikradaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshayaashii uu dejiyey in gebi ahaanba laga hor yimaado, laakiin xilligan waxaa laga dhursugayaa afarta sare ee soo aadan haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiib u yeesho inuu wada dhammaysto, la arki doono halka uu gaarsiiyo. Gudahan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eg wararkii warbixinada halkan aan idinku soo gudbino. Tan iyo kulanti dambe, inta aan dib ugu kulmayno warbixinno ka duwan kuwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.